cilmi baaris ku aadan dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay sameysay Jaamacadda Soomaaliya ayay maanta ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aad xiriir ula leh arrintan la xiriirta cilmi baarista. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya Cumar Xasan Cali. caqabadaha haysta ganacsatada iyo maaraynta saameynta ka dhalan karta lacagta cusub ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay soo daabacdo ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ku xusnaa cilmi baaris ku saabsaneed ganacsiga iyo dhaqaalaha oo maanta Jaamacadda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho, waxaana madasha cilmi baarista lagu soo bandhigaya goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah, aqoonyahano iyo maamulka jaamacadda. Axmed Qadar Cabdi Jaamac, gudoomiye ku xigeenka Jaamacadda Soomaaliya dhinaca cilmi baarista iyo horumarinta, ayaa sheegay in cilmi baaristan ay la wadaagayaan ganacsatada iyo hay-adaha kale ay khusayso si ay uga faa'iidaystaan. maadaama cilmi baaristan muddo badan ay qaadatay, wixii ka soo baxay waxaan filaynaa inay wax u tari doonaan shirkadaha, ganacsatada iyo laftirkeeda dowladda oo ka faa'iidaysan doonta wixii ka soo baxay. Waxyaalihii meeshan lagu soo bandhigay maanta waxaa ka mid ahaa lacagaha hadda magaalada waxaa ku jirta in lacag cusub lasoo daabici doono. Maanta waxyaalihii loo aadno waxaa ka mid ahaa haddii lacag cusub la keeno saameynta ay yeelan karto, waxaa loo yaqaano social economic saameynta ay ku yeelan doonto Soomaaliya. Waxyaalihii looga hadlo waxaa ka mid ahaa saameynta luuqadaha ajnabiga ay ku leeyihiin afka Soomaaliga. Waxyaalihii looga hadlo waxaa ka mid ahaa caqabadaha ama dhibaatooyinka haysta ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa kale oo lamida. wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow iyo wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa daraasadaha noocan ah ku tilmaamay inay bulshada iyo dowladdaba ku hogaamin karaan isbeddel. waxaan idinka codsanayaa daraasad soo samaysaan wasaaradaha ay khusayso ama maaliyadda iyo ganacsiga inaad la wadaagtaan oo aadnan jaamacadda keliya ku ekeynin, ingeejgareeya dowladda si ayay lafteeda ay tallaabo u qaado. markaad ingeejgareysaan lafteedana oga harine mutaabaceeya oo manaha meesha ay marsiinaysa dowladda lafteeda waa muhiim jiddan in la ogaado. runtii ka macalin lahaa anadoo waxaan ku dhiirigelin lahaa jaamacadaha keliya maaha in jaamacaduhu isu tagaan, association ay sameeyaan oo dowladduna ay qayb ka qaadato. maxaa yeelay jaamacadahanna waa carbu, waa yaryar yihiin, dagaaladii kadib ay dhasheen, budget ma hayaan, $10 ilaa $20 arday laga qaadana jaamacaddu meel weyn ma gaarayso. dowladda waxaa loo baahanyahay inay usoo jeesto research in la bixiyo mar haddii la rabo. daahir cabdi cabdulaahi ditorgo, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, ayaa ugu baaqay ganacsatada inay mar walba isha ku hayaan daraasadaha iyaga quseeya si ay xal ugu helaan caqabadaha dhinaca ganacsiga ka haysta. lacagta iyo business waa is wataa. kor hadday aysan kala maarmaynin waxaa qasab ah marka in waxaa la yidhaahdaa maskax shiirka laga sameeyo oo dadka ay quseyso dhammaantoodi maxaa la yidhaahdaa ay isla gartaan dhibaatooyinka jira oo aqbalada horumar ay business dadkiis inuu horumkaco ama ganacsigu horumkaco. marka waa idin hogaaminayaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.